gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Bay Maxamed Isaaq Xaraas ayaa waxa uu sheegay in xaaladda guud ee degmada Bardaale ay tahay mid degan amar uu wareysi siinayay TV-ga caalamiga Star TV. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in xaaladda guud ee degmada Bardaale ee gobolka Bay ay tahay mid xasilloon iyo degnaan iyo nabad ay ka jirto. Waxaana uu sheegay in waqtiga uu soo socda ay guud ahaanba ka shaqayn doonaan sidii degmada ammaankeeda guud ahaan deegaanada hoos yimaada ay gacantooda isu soo gali lahayd. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay dhinaca kale mar uu ka hadlayay hadalhayn maalmihii la soo dhaafay ay ka jirtay deegaanadan Koonfur Galbeed oo ay ahayd in degmada Bardaale ee gobolka Bay iyo magaalada madaxda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo wadada isku xidha ay xiran doonaan ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in taasi marnaba aysan dhici doonin, isla markaana ay iska celin doonaan. War siyaasadeysan ay jiro oo meel aha gudahan dalka la kahaysada shabaabta deegaanada ku jeeda balika guuleysid waayeen hadda inay degmooyinka ku jiraan hirimta degmooyin kalena raashin gudub marka jidku shabaabta deegaanada ku jeeda man furun maan hirim walin hiri walin furiya deegaanada ilaa xuduudkaas oo gudi ilaa walin furiya jidkaas ku qasan hirim sidii aan waana sidii jidba ma hirim maayo kan bulu xamarku tawagal ka cisedo kan kismaayo ku tawaa oo seedo Muqdisho ee kan Muqdisho ku tawaa gedeseedo wali shaqulka leeyna taas wali dalil shee aha qasid dheer ee diin soo dhatay baarto maraan baar dheer maraay taas wali waa nimanta naf la caariga oo tan deegaan ku shal jeedeen bashan kan ee walaasna war barbagaan ee niman al shabaab ee suuq ah galiyeen ee 70 km jidee oo u diinay Bardaale laga hadalay oo hirkur maable ee dagaalka iyo wali kumid taa iyo barbagaanka kumid taa oo gebagebadii gudoomiye Maxamed Isaaq Xasan Caraas ayaa waxa uu sheegay dhibaatooyin ka dhacday degmada Bardaale ee gobolka Bay mar aan wax ka weydiiyey in dadkii ka dambeeyay dhibaatooyinkaas ay gacanta ku soo dhigeen isla markaana ay keeneen magaalada Tambaydhabo. Walaahi mar doontu bamba meel kasta ku dhahay tijara in askariyan oo qadaawo aantii yoona dhaawac iyo Tambaydhabo waana eedii fiili wal oo dhibaato kale ma qaba. Alxamdulillaah dadkii walaagaas jeesini ninka guuleysini inuu haqoobana waan xabsiga Baydhabo ka jira insha Allah taala waan sharciga la waafajiyay oo bilaa. Degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa ay tahay degmo 65 km dhinac quraac u dhay ka xigta magaalada madaxda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Degmada ayaa waxa ay tahay degmo qadiimi ah isla markaana guud ahaan ba hoos yimaadaan tuulooyin iyo deegaano aad u farabadan. Xasan Cali Daawud Xasan Shalare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo.